السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونكسن دا وضيال كسو دا وادا تبنتينا ورقة الصمالي دا يا عالم كوكوذي وقدم بيه إيه حساسيقا وعاد كلا سعطان هاگا ميديا قضبات اقوا وين اي وركينا ان انكو قسو قدبين دونو يا وحا كميدا بدلان او حكونا اذكر دا شبكات الشباب اهيد او دلال اي قرحيكا قيسان جرتي ديگان دا دا قد او مقعابي الرئيس الوزار محمد حسين روبلي او افكا فرتي شاگينا ان دور الشدي اي بوب اسكو بدشي دا قالو دي بقا قرحي قيبا كميدا gobolka galgaduud iyo faafayna laga helayo qasaare halkaasii ka dhashay baarlamaanka 12aad oo laga cabsii qabo in inta badan al shabaab ay noqdaan xubnaha ku soo baxaya iyo wada hadal toos ah oo u furmay kooxda daacish iyo ganacsatada suuqa bakaaraha haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay inagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto anaga ilaabin horaan haddii aadna la joogtay oo aad ku maadsan tahay la joogitaankaaga waxaan ku leenahay muuqaalka like dheh inaad sii share garaysan oo aan ka rajaynayna gruubyada whatsappka iyo facebookaba aad geyso waa maalinimo talaadaha taariikhduna waxay ku beegan tahay 1 February sanadka 2022 waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena aynu ka horeynay maxkamad ku taala Puntland ayaa xukun isugu jira xabsi iyo dil toogasho waxay ku xukuntay ilaa iyo 6 dhalinyaro oo shabakad shabaab ahaa dilal iyo qarxiyana ka geysan jiray deegaanka ka tirsan Puntland maxkamada ciidamada ee Puntland ayaa soo gabagabeysay dhageysiga dacwad ka dhana 6 dhalinyaro ah oo lagu eedeeyay inay ahaayeen shabakad isku xiran oo Al-Shabaab dilal qorsheysan iyo qaraxeena ka geysan jiray magaalada Galkacyo dhinaca maamulka Puntland maxkamada ayaa 4 ka mid ah dhalinyaradan ku xukuntay dil toogasho halka labada kale lagu riday xabsiyo u dhexeeya 20 ilaa 30 sano afarta dhalinyarada ah ee dilka lagu xukumay ayaa kala ah Farxaan Faisal Salaad, Abdullahi Faisal Hussein, Barqad Cawil Xirsi iyo Liban Aadan Muuse. Sidoo kale Cabdiqani Farxaan Abdullahi ayaa waxay maxkamadda ku xukuntay 30 sano oo xariga, halka Cabdiraxmaan Cawil Maxamed isna lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Dhalinyaradan ayaa waxaa dhammaantood lagu eedeeyay inay gaalkacyo ka howlgalayeen inta u dhexeysay 2017 ilaa 2021, isla markaana ay ka geysteen qaraxyo iyo dilal halkaasi. Maxkamadda ciidamada ayaa intaas ku dartay in dhalinyarada la xukumay ay haystaan 30 cisho oo racfaana, isla markaana ay dib uga soo jeesan karaan go'aanka maxkamadda ka soo baxay si ay u qabsadaan qareeno u dooda oo difaaca dembiyada ay mutaysteenna ka beryeela. Puntland ayaa horay xubno badan oo Al-Shabaab ah dilal toogasho ah ugu xukuntay kuna fulisay, iyadoo xubnahaas ay qirteen intooda badan in dad badan oo reer Puntland ah ay laayeen. Guddi uu horay u magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa qayladhaan xoogan ka soo saaray boobka doorashada oo meeshii ugu xumaa gaaray. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee uu horay u magacaabay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay doorashada socota ee golaha shacabka Soomaaliya, isagoo digniin culus ka soo saaray boobka lagu hayo kuraasta baarlamaanka. Marwo Caashe Siyaad oo ka mid ah xubnaha guddigan ayaa sheegtay in ay ka digayaan in la boobo kuraasta loo qorsheeyay haweenka ee baarlamaanka kadib wareysi ay siisay Universal TV. Caashe Siyaad ayaa sidoo kale jeedisay in qabaa'ilka aan laga qabanin liis aysan ku jirin gabar si loo ilaaliyo qoondada haweenka ee 300 ee baarlamaanka ay ku yeelanayaan. Cabasho way jirtaa, waana kaga sii digaynaa, waana kaga sii dardaarmaynaa gabdhaha kuraastooda in la ilaaliyo. Qabaa'ilka gabdhaha laga rabo inaan laga qabanin liis aysan ku jirin, ayay tiri Caashe Siyaad. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay dacwad culus ka gudbin doonaan kuraasta gabdhaha ee la boobayo haddii aan wax laga qaban inta ay socoto doorashada. Annaga dacwo ayaan ka gudbinaynaa haddii ay dhacdo in kuraas gabdho loo qoondeeyey ay rag ku fariistaan, ayay hadalkiisa sii raacisay. Ugu dambeyn, Marwo Caashe Siyaad ayaa fariin u dirtay madaxda maamul goboleedyada, waxayna ugu baaqday in ay ka shaqeeyaan hufnaanta doorashada iyo ilaalinta qoondada haweenka. Hadalkeeda ayaa ku soo aadaya xilli la aaminsan yahay in doorasho hufan aysan dalka ka socon oo ay xulasho socoto. Qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud waxaa dib uga qarxay dagaal beeleedyo halkaas oo laga soo wareynayo qasaare inuu jiro. Faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaas oo u dhexeeya 2 maleeshiya beeleed oo deegaanka wada dega.
dagaalka ayaa ka qarxay duleedka Koonfureed ee degmada Ballanbale waxaana intii uu socday la isku adeegsaday hub aad u culculus wararka ayaa sheegaya in dirartu ay dhex martay laba maleeshiyo beeleed oo muddo isku hayay arrimo la xiriira aan qabiil oo ka taagnayd halkaasi ugu yaraan 9 ruux ayaa ku dhimatay dagaalkan halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka ee dhacdadan goob jooga ah dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa sidoo kale isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo shacab ku sugnaa halka dirartu ay ka dhacday sidoo kale waxaa intaasi wararku ay ku darayaan inta uu dagaalka socday in ka badan 15 guri oo ay degnaayeen qoysas xoolo dhaqata in halkaas dab lagu qabadsiiyay taasi oo saameyn gaar ah ay yeelatay xaaladda ayaa weli aad u kacsan waxaana ishor fadhiya maleeshiya beeleedyadii halkaas ku dagaalamay oo weli gurmad kale helaya dagaal beeleedyadan ku soo noqnoqday maamulka galmudug deegaanadiisa ayaa u muuqda in wax xal ah maamulka uusan u helin taasna ay keentay in dagaaladu ay noqdaan kuwa joogto ah cabsida ugu badan ee iminka la qabo daawadyaal waxa ay tahay in baarlamaanka 12-aad xubno badan oo argagixisaha ay ku soo baxaan xildhibaan idris cabdi dhaqtar oo ka mid ahaa baarlamaankii 12-aad ee waqtigiisu dhammaaday oo dhowaan laga reebay tartankii kursigiisa oo laga soo doortay koonfur galbeed ayaa ka dayriyay hannaanka ay u socoto doorashada soomaaliya iyo waxa laga dhaxli karo wuxuu sheegay in dalka uu khatar ugu jiro in ay u soo baxaan xildhibaano al-shabaab ah waxaan ka cabsanaa in baarlamaanka 12-aad aad uu u noqdo argagixiso waxaan la yaabay sida ay wax ku socdaan ayuu yiri idris dhaqtar ayaa sheegay in xukuumaddii loo xilsaaray doorashada ay howlo kale ku mashquulsan tahay wuxuuna sheegay in rag taageersanaa nidaamka farmaajo oo isaga ku jeesjeestay markii laga reebay tartanka ay hadda koonfur galbeed ka soo laabteen iyadoo loo soo diiday kuraastoodii ragga kuraasta loo diiday waxay igu eedeynayeen inaan ahay mucaarad waxay igu yiraahdeen 20 sano ayaan kursiga ku fadhinay nin kasta oo xukunka yimaadana muxaafid ayaan u ahayn farmaajo ayay soo saareen facebookyadooda haddana waxaa laga reebay tartankii waddankan wuxuu u socdaa meel qaab daran ayuu yiri xildhibaan idris cabdi dhaqtar ayaa walaac ka muujiyey qorshaha cusub ee daacish ay baadda uga qaadanayso ganacsatada suuqa bakaaraha taas oo dowladda aysan waxba ka qaban karin sida uu hadalka u dhigay waxaa igu maqaala ah in deegaan ka tirsan muqdisho ay al-shabaab dacwadaha dadka ku qaadaan oo loogu tago xafiisyo ay ku leeyihiin dowladdii sheegaysay inay xukunto magaalada kama warqabto ayuu yiri abaaraha dalka ka jira iyo lacagaha tirada badan ee la isku dooranayo ayuu sheegay in xukuumadda Rooble ay iska indha tirayso isagoo ku dhaliilay safarada badan ee xagga dibadda ah qaladaadka dhacaya mas-uuliyadooda Rooble ayaa iska leh oo mar Kenya aadaya mar Qatar mar Imaaraadka kama warqabo waxa dalka ka socdo aniga hadda xukuumadda Rooble 12,000 oo lacag ah ayaan ka rabaa qasnada ayaan ugu shubay inaan kursiga beesheyda u tartamana waa layga hor istaagay ayuu yiri wuxuu intaasi ku sii daray lacagta waxaan ku soo shubay bangiga dowladda mas-uuliyadda doorashadana waxay saaran tahay Rooble kama hari doono lacagteedii maxkamad ayaan la korayaa haddii maanta ay awood leeyihiin maalin aysan awood lahayn ayaan ka qaadan doonaa lacagteydii ayuu yiri xildhibaankan oo horay u ahaa nin si weyn uga hadla arrimaha siyaasadda ayaa tan iyo markii laga reebay kursigiisa waxa uu yahay nin si weyn isku bedelay isla markaana muujinaya mar kasta in uusan doonayn in dalka ay ka dhacdo doorasho aan hufnayn oo dadku aysan ku wada qanacsanayn laakiin maaha keligii dadka aaminsan in doorashada ay tahay mid boob ah laakiin dad badan ayaa aaminsan isla qorshahaas fikirkaas ah kooxda hubaysan ee daacish ee saameynta ku lahayd 7 ayaynu kasoo gudubnay gudaha caasimadda muqdisho ayaa weli gaafwareeg iyo culays ku haysa ganacsatada suuqa bakaaraha ee magaalada muqdisho dhowaan goobo muhiima oo ka mid a suuqa bakaaraha ayaa dartood loo xiray kadib markii kooxdaas ay lacago waali ah weydiisteen ganacsatada dowladda soomaaliya ayaa dhowaan ciidamo ku daadisay suuqa bakaaraha balse ganacsatada waxay sheegeen in ciidanka xooggiisa uu ka laabtay suuqa oo hadda ay hal goob fariisin ka samaysteen oo keliya goobihii u xirmay lacagtii ay daacish weydiisatay darteed ayaa dib loogu furay amar dowladeed dhaqan aad loo dhaliilay oo juubjuub iyo xoog ay isugu
jiraan ciidanka dawladdu waa ay wajaheen laakiin sida oo ay tahay waxaa muuqanaysa in qatar ay wajahayaan ganacsatada wili ciidanka dawladda federaalka waxay u muuqdeen inay kaliya diidan yihiin suuqa bakaaraha oo daacish darteed u xiran laakiin kama fikirin guud ahaanba marka la eego xagga badqabka guud ahaanba ganacsatada waxaana sidoo kale la sheegayaa in wadahadal uu socdo labada dhinac ka oo aan la ogeyn waxa uu kusoo gabagaboobi doono guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah haga miidiya ayaad kala socoteen intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga nabadgelyo